tay marka ninka sool ma keen tarow man inam say marka walaashay ma keen dhalay do iyo hawaar meelan yaale hadan kiyada jaalta adrato hawaar kan adaa ogolaato do inam say marka adme ka dhalay arantaas adam ka jiro man oo adoo keen weerdhay arantaa meel el dhigto rawaib saasan hadantay kaska man